xilibanada golaha shacabka ayaa markale maanta dood adag waxay ka yeelanayaan sharciga doorashooyinka oo muran badan dhaliyay. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya. Xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa maanta la filayaa in markale ay ka doodaan sharciga doorashooyinka qaranka, kaas oo ay soo gudbiyeen gudiga ku meelgaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka. Doodan ayaa noqonaysa tiil labaad oo ay xilibanada ay ka doodaan sharciga doorashooyinka qaranka, iyada oo xilibanada ay arintaas ku kala aragti duwan yihiin sida ay noqonayso doorashada 2020 ee la filayo in dalka ay ka dhacdo. Xilibanada qaar ayaa waxa ay qabaan in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, maadaama dalka inta badan ay gacanta ku hayso dowladda, halka kuwa kalena ay qabaan in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah maadaama weli ay ka dagaalamayaan Al-Shabaab. Sharciyan oo ay soo gudbiyeen guddiga ku meelgaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa waxaa ku jirta in xildhibaan kasta ay laga soo doorto deegaan doorashadiisa, kadibna xildhibaanadaasi ay doortaan madaxweynaha dalka ka arriminaya 2021. Si kastaba, waxaa laga dhursugayaa xildhibaanada golaha shacabka oo hadda hor yaalla sharciga doorashooyinka qaranka, kaas oo maraya akhrintiisa labaad, waxaana xusid mudan in weli doodda adag ay ka taagan tahay sharciga doorashooyinka qaranka. Xogayaha waa xaaladda gobolka Mudug ayaa saaka degan kadib markii halkaasi ay ku dagaalameen laba milishiyeed. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhameystiraya. Weli waxaa deegaanada af barwaaqo ee Tawfiiq isku hor fadhiyay laba milishiyeed isla markaana ku dagaalamay shalay halkaasi. Dagaalka dhexmaray labada dhinac ayaa waxaa ka dhashay dhimashiyo dhaawacaad u tiro badan, iyadoona sidoo kale ay ku barakaceen dadka deegaanka. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa midba midka kale ku eedeeyay dagaalka ka dhacay deegaanada af barwaaqo ee Tawfiiq oo ka wada tirsan gobolka Mudug. Inkastoo xaaladda deegaanka ay tahay mid degan, laakiin dadka deegaanka ayaa waxay ka cabsi qabaan in markal walkaasi dagaal ka dhaco maadaama labada maleeshiyo ay halkaasi isku hor fadhiyaan. Nabadoonada iyo waxgaradka labada dhinac ayaa waxay baaq u direen dadka ku dagaalamaya deegaanada ka tirsan gobolka Mudug, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn waxyaabaha ay isku haystaan. Dowladda Soomaaliya ayaa baaq ka soo saartay dagaalka ka dhacay deegaanada af barwaaqo iyo Tawfiiq, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyay ay ku dagaalamayeen laba maleeshiyo beeleed isla markaana ka soo wada jeeda deegaanka. Inkastoo dagaalkii ugu xoogganaa uu shalay ka dhacay deegaanadaasi, kaasi oo ay ku dhinteen dad fara badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Maleeshiyo hubeysan ayaa dil iyo dhaawac waxay ka geysteen degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Abu Karsibriya ayaa gobolkaasi warkan inooga soo diray. Wararka saaka ay ka imaanaya degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ku soo waramayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad colaadeed kadib markii macalin dugsi Qur'aan xalay lagu dilay degmada Walaweyn. Mid ka mid ah dhinacyahu weysan oo maalmihii lasoo dhaafay isku haystay degmada Walaweyn ayaa waxa ay wararku sheegayaan in xalay ay weerar ku qaadeen qaybo ka mid ah magaalada, waxaana rasaas ay rideen ku geeriyooday macalin dugsi Qur'aan, sidoo kalena ay jiraan dad ku dhaawacmay. Allahu naxariistay macalinka geeriyooday ayaa magaciisa lagu soo koobay Cismaan, waxaana uu mariyay xilliga rasaastu ay dhacaysay meel aan sidaa uga fogeyn suuqa Walaweyn, halkaas oo ay ku haleeshay rasaasta ay ridayeen kooxaha weerarka soo qaaday. Wararkii ugu dambeeyay ee saaka ka imaanaya degmada Walaweyn ayaa sheegay in xiisad dagaal laga dareemayo halkaas, sidoo kalena uu socdo hub uruursi ay sameynayaan dadka deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay xiisad u dhexeysa iyaga iyo dhinacyo kale oo huweysan una abaabulan habbeeleed ay ka taagnayd qaybo ka mid ah Walaweyn. Degmada Walaweyn waxaa in muddo ah ka taagan xiisad u dhexeysa dadka deegaanka iyo rag ku labisan dareeska ciidamada dowladda, balse la sheego in ay qaabbeeleed u abaabulan yihiin, waxaana marar badan uu dagaal ku dhex maray halkaas ku baxay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Abu Karsibriya, idaacadda Kulmiye, Afgooye. Madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Kraash ayaa culimada iyo waxgaradka waxa uu ka dalbaday in ay ku baxaan joojinta colaadda ka taagan gobolka Mudug. Cumar Maxamed Soomaan ayaa ka warramaya. Iyadoo dagaal beeleed u dhexeeya laba beelood oo ka mid ah beelaha oodwadaaga ah uu ka soconayo aagga degmada Tawfiiq ee gobolka Mudug, haddana 24 saac ee ugu dambeeyay waxaa isa soo tarayay baaqyada wax ku oolka ah ee loo jeedinayo dhinacyada ku dagaalamaya deegaankaasi. Baaqii ugu dambeeyey ee ka soo baxay madaxtooyada magaalada Garowe ayaa walaac xoogan looga muujiyey xaaladda ka taagan degmada Tawfiiq. Puntland ayaa sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan oo bilaashrooda loo joojiyo colaadda ka taagan aagga degmada Tawfiiq ee gobolka Mudug,
وحنا أي شكتي إن ولا حوجن أي كم وجني سعر عدد كسر عزبوناتي أجد دقمدة توفيق يدا أو كبعدي إن سيدا أو كدقسيها بدن أو بلا شر ودا لوتشيو دقال كأود حيا بلاها أود وذا جاه أي كسر عنية أجد دقمدة توفيق جبل كمدوك بنتلان وحي كبعدي إن وحي حرقف إي إس أف جروا الله جود لما يود حاجود إسلامر كان أي سلك أوت هاي كود الشقين تنبضة إلى لنتا حسلو ندا إي حيرنتا وذا للشذا بلشذا هالكاسي كرنا كان سيدو كلا بنتلان وحي كبعدي هجان كرنا كا إي علم ذا إن لك وذا الشقيو جوجين تدقال كاسلو نأستاجو إلى لنتا نبضة إي حسلو ندا جبل كمدوك ورال كان كسو بحي ما ذحتو إذا مجال ذا جروا إبان كلو جوجي ذن إيو بلاها كودة غالما إيا آقا دقمدة توفيق إيا قبل كمدوك إيا كسو بيقم إيا يدوا إساسو ترا إيان باغيادة وحكو أولك آه إيا لوجي ذين إيو بلاها أودوداق آه إيا كودة غالما إيا دقمدة توفيق إيا قبل كمدوك ورقرا لها وكسو بحي هاي أدا نبسوغي دمامول كيشو بلان إيا واح لغو شيغي إن هول غالاي كساميين مغالا ذك اسمايا يكوسو قبتين نين هبين كوهر مغالا ذك اسمايا ديل كجيستي قرال كيشو بلان واح لغو شيغي إن إن كان أو كسمايا كو ديلي أسكري لغو مغا عابي جري محمد ياري إسلامار كان أو كاقاتي قري واتي سيدا سنة عيدا مذي شو بلان يكوسو قبتين أفري لباتن ساعك دي مركي وفالكاسي جيستي نبسوغي دي شو بلان إيا صوبان ديكتي sawirkanin ay sheegtay inuu ka tirsan yahay al-shabaab kaas oo todobaadkan dil u geystay askari ciidamada Jubaland ka tirsan ciidamada Jubaland iyo muddooyinkii dambe waxa ay howlgalo ku baadi goobayaan al-shabaab ay ka wadaan xaafadaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose markana wararka gobolka Shabeelada dhexe sicir barar xoogan ayaa ka taagan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeelada dhexe kadib markii ay xirmeen wadooyinka soo gala magaaladaasi Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inooga soo diray Jowhar shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedkii Shabeelada ayaa si kulan ugu hadlay wadada laamiga ee xiran taasoo saameyn ay ku yeelatay fatahaadda dowliga Shabeelada waxaana tilmaamay shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar inaa tala dareemay iyo sicir barar aad u xoogan taasoo gaadiidkii ganacsiga ka imaanaya magaalada Muqdisho ay hakad galeen tani markii fatahaadda dowliga Shabeelada ay saameynta ku yeelatay wadada laamiga waxaana shacabka si kulan aadan dusha kaga tuureen maamulka Shabeelada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya wax ka wada shalaanta fatahaadda dowliga Shabeelada sanad walba saameyn ay ku yeelato wadada laamiga ee halbowlaha u ah socodka gaadiid ee magaalada Muqdisho iyo Jowhar waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Jowhar oo la hadlay idaacadda kulmiye aniga waa dad shacabka ka mid ah leelahaas waxa waa wadooyin oo la dhisi laayay buundooyinkii hore loo sameeyay waa dowlad baan shaad barle dad tiri way markaa wax qabad weyn fatahaad wax laga qabay oo bii xarangi bii bahay iyo wixii soo socda dhan xeer ugu weyn shaqo la qabay markaa midaas ayaa keentay aan mar maamulka maamul goboleedkii Shabeelada iyo dowladda federaalka wax qalkas ayaga iska lahayd inay shacabku wax u qabtaan haddana shacabkii markii hore inaysaas u qabtaan ay ahayd haddana shacabkii maadaama ay arkeen dhaliil haddana waxa ay inta dush kala tuureen in ay dawladda federaalka iyo maamulka gobolka Shabeelada ay wax ka qabayaan meebtaanta muddadii ay hadda go'doontay si erbaran oo ka dhacay raashinkii aad u qaalo maadaama baawrtu inay wax soo qaadeen meel ay martaysan lahayn bismillaahir rahmaan rahiim waa run walaal waa ku dhibanahay waa lagu dhibanahay hadda shacabka nahay qofkii saaki baxay ayaa wareeg in wadada ka wareego oo salaac badan mar rafaad badan tii kale waaba kale wareeg baawrtu qaar inta ku joor raacistaaga meel bihi sabii ku dhac lagaynaysa asaaba ala bihi ala shaaga xaq qaar xabad ku tagay biya waa bahal naftaadi baa bahalaha ku qalin karo waa bii dhaxdooda ku socoto yani bii iska yani xaalad uu leeyahay kuwa amniga sidoo kale rafaad walaa u dhibiya maamulka maxaa la sayd barar ha maxaa mashaad baa la soo marmalay maal isku marmal dadweyne maal isku marmalaysan maashin iska dawrkeeda qofka bini'aadamka biyaas ku dhex socolaya taa dhibaato badan mara maamulka shabeelada rabo inay wadadaas ay buuxiso aan buuxiso samaysan mise biyaas fatahaas ay wado u samayso si kale uu miyaa wadii ku shirtaa taa oo yaani shaqada la qabto kaliyaas biyaas isaas roobka ay ku hubigi inta wuxuu jidkaas saameynaa inay wax qabtaan dadka way ka saxdeen way ka saxdeen oo kay sixir bararkii dukaamankii waxaa maanta sidoo ahaa jirtay ganacsiga hadda ma ahan kor ay u sii kacay okay sixir barar waxaas laga tagiye meel la maro aawla la yahay baawurta meel ay marto waa la yahay rooga sii da'ay wadada way xumaatay fadlan waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe iyo Hirshabeelle in ay si degdeg ah ay wax noogu qabato ay arrintaana ay u tixgeliso anagoo dhiiganaya codsigana sanad walba markii la gudagalo roobka xilliyada iyo sidoo kale
fatahaadada markii ay dhacaan ayaa waxay saameyn ku yeeshaan wadada laamiga ee xiriirisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho, taasoo hakad ay galaan isu socodkii gaadiid ee magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Waxaana shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ugu baaqeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle inay wax ka qabtaan arrinkan ku aadan xirnaashaha wadada laamiga ee isku xirta magaalada Jowhar iyo Muqdisho oo sanad walba ay saameyn ku yeeshaan fatahaadyo webiga Shabeelle biyo ka soo baxa ee xira wadadaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar. Dowladda Kanada ayaa waxay ku dhawaaqday in ay canshuur ku soo kordhin doonto shirkadaha waaweyn ee Mareykanka sida Google, Apple iyo kuwa la midka ah ee ka howlgala waddankeeda. Inkastoo aanay sharcigan qaadin, waa sharcigan shaaca ka qaadin. Inkastoo aanay shaaca ka qaadin xadiga canshuurta shirkadaha Mareykanka laga leeyahay, hadda waxaa muuqata in dowladdu ay doonayso in kambaniyadan ay canshuur ku soo rogto. Mana jirto wax war ah oo ka soo baxay Mareykanka iyo shirkadaha intuba, laakiin waxaa jirta in uu aad u wanaagsanaa xiriirka labada dal. Waxaase la filaya in Washington ay jawaab ka bixin doonto hadalka ka yimi Kanada. Dhowaan ayay ahayd markii Faransiisku uu daaha ka qaaday in uu canshuur ku soo rogayo shirkadaha dhanka tiknoolajiyada ah, waxaana durba ka falceliyay madaxweyne Donald Trump oo isaguna sheegay in canshuurta la mid ah ay ku soo rogayaan shirkadaha Faransiiska. Tan iyo markii Trump uu ku guuleystay madaxtinimada Mareykanka, waxaa sii kordhaya dagaalka dhanka ganacsiga ah ee dowladda Mareykanka kala dhexeeya qaar ka mid ah wadamada caalamka.